calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobelka furud daa warka ugu dambeeyay oo habeenimo arbaca soo galay socodba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah jeemis iswaamo la wareegay awoodii farmaajo iyo arrimo culus shirka la filayo inuu ka dhaco xerada xalane sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay weerarkii madaaficda ahaa ee lagu qaaday isla xerada xalane shirka la isugu keenayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa la sheegay in awood ahaan uu la wareegay xafiiska UN Somee Soomaaliya shirkan ayaa lagu dhammayn doonaa khilaafaadka ka dhex jira saamilayda Soomaaliya si loo gaaro doorasho la isla ogol yahay oo halkaasi ka dhacda qorshaha shirkan ayaa ka dhici doona xaruntii lagu doortay farmaajo 8 Febraayo 2017 oo ah teendho ku dhex taala xerada ciidamada cirka ee Afisione James Iswaam oo ah wakiilka ergega gaarka ee qaramada midoobay Soomaaliya u qaabilsan ayaa awood ahaan shirkaasi la wareegay iyadoo cadaadis la saaray madaxweynaha waqtigiisu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina isku dhiibay beesha caalamka Ahmed Madobe iyo Saciid Dani oo laf dhuun gashay ku noqday madaxweyne farmaajo ayaa iyagana aqbalay imaanshaha Muqdisho oo shirkaasi Iswaam hoggaamin doono ka qayb noqdaan macda cidda go'aanada la isku qasbayo kana imaanaya beesha caalamka uu saameyn doono kadibna dalka sidaasi oo ku badbaadi doono farmaajo ayaa waxaa la leeyahay inta badan waa laga xayuubin doonaa waxyaabihii oo ku dhaganay maamul goboleedyada ayaa ayagana ogolaan doona waxa ay beesha caalamka soo qaado marxalad adag oo dhanka doorashada la isku khilaafsan yahay cudurro iyo col ayaa Soomaaliya ka jira iyadoo amniga uu sidoo kale uu wanaagsanayn oo aad u xun yahay sidoo kale abaaro xooggan ayaa dalka ka dilaacay si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo oo waqtigiisa dhammaaday intuu u tanaasuli lahaa midowga musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka waxa uu doorbiday in beesha caalamka uu isku dhiibay isla markaasina xoog looga keeno waxyaabaha lagu muransan yahay haddii ay halkaasi lagu soo heshiiyo oo wax badan oo ka tanaasulo farmaajo waxaa hubaal ahay in uu beesha caalamka u tanaasulay laakiin ummadda Soomaaliyeed uusan u tanaasulin kala taliya farmaajo dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay madaafiic lagu qaaday xerada xalane ka hor inta uusan ka soo degin magaalada Muqdisho Axmed Madobe weerar madaafiic ahi ayaa maanta duhurnimadii lagu qaaday xerada xalane ee magaalada Muqdisho oo ah halka ay degan yihiin safaaradaha dalalka caalamka iyo hay'adaha caalami ahi ila wareegyo ku sugan xerada xalane ayaa warbaahinta u sheegay in qiyaas 6 hoobiye ay ku soo dhaceen gudaha xerada goob joogayaal ku sugan xerada xalane ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in hoobiyashaasi ay geysteen khasaare hantiyadeed muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya khasaare isugu jira guryo iyo baabuur ay sababeen madaafiicda soo dhacayay ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi xerada ayaa la filayaa inay dhawaan martigeliso kulan ay goobjoog ka tahay beesha caalamka oo dhexmari doonto madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada kulankaasi oo looga hadlayo muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo isna sidoo kale dan iyo isna la filayo inuu saacadaha soo socdo soo gaaro magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirkaasi si kastaba ha ahaatee xerada Afisione ayaa la isugu tagayaa farmaajana halkaasi ayaa wax walba uu ka tanaasuli waayay awood beesha caalamka ahi ugu tanaasulinaysa dhinaca kale ciidamada Mareykanka iyo Soomaaliya oo howlgallo ka fuliya shabeellada dhexe iyo xubno Shabaab ah oo halkaas lagu xasuuqay ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ee Afrikom ayaa howlgal wadajir ayay isugu jira duqeyn iyo weeraro toos ay ka fulayay xalay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka shabeellada dhexe howlgalkani oo duqeyn cirka ku bilowday ayaa waxaa lagu beegsaday deegaanada Basra iyo Deniga oo raacsan degmada Balcad waxaana la sheegay in lagu dilay ilaa 25 ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab halka lagu dhaawacay 15 kale laguna qabtay xubno ay ajaanib ka mid yihiin taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odawa Yusuf Raage ayaa sheegay in howlgalka saacado qaatay lagu dilay saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada u dhexeeya Balcad iyo Afgooye sidoo kale waxaa la burburiyay saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab deegaanka Basra ayaa ah xarun weyn oo Al-Shabaab ka maamula gobolka shabeellada dhexe ayna ku leeyihiin maxkamad iyo xarumo lagu qaado canshuurta iyadoo dhowr jeer oo hore howlgallo noocan oo kale ah laga fuliyay warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in howlgalka lagu burburiyay fariisimihii kooxda ee deegaanka waxaana ciidamadu ooda kaga qaaday maxaabiis badan oo u xirnaa sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay tiro maleeshiyaad ahi iyo horjoogayaashoodii ma jiro warar madax bannaan oo laga helay howlgalkani oo ah kii ugu dambeeyey oo weeraro dhinaca cirka iyo dhulka ahi oo ay wadajir u qaadeen ciidamada danab iyo kuwa Mareykanka ee Afrikom fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
xog xasaasi ah ciidamada dowladda iyo rag hubaysan oo ku dagaalamay gudaha magaalada muqdisho iyo khasaare halkaasi ka dhashay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey axmed madoobe oo soo gaaray magaalada muqdisho isla markaasina afisyona ayaa shir lagu qabanayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya ka hor inta uusan soo bixin ayuu lasoo hadlay beesha caalamka xamar ayuuna kasoo degay. faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada yaaqshiid ee gobolka banaadir, kaas oo lagu baadigoobayey rag burcad ah oo aad u hubaysan isla markaasina halkaasi fooda isdareen. ciidamada ayaa qaaday tallaabo degdeg ah kadib markii lagu soo wargeliyey inay jiraan rag burcad ah oo dhac ka geystay xaafadda Horseed ee degmadaasi. wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay ka daba tageen raggaasi oo 4 gaarayay isla markaasina ku hubaysnaa bastoolada, waxaana kadib dhex martay israsaaseen khasaare geysatay iyadoo la dhaawacay laba ka mid ah burcadda kadibna la qabtay. sidoo kale waxaa goobta ka baxsaday labadii kale ee la socotay ragga la qabtay xilli taleefanada gacanta iyo agabyo kale ay ka qaadanayeen dadka deegaanka. weli ma jirto wax faahfaahin ah oo maamulka degmada ka bixiyeen dhacdadaasi. waxaana degan xaafadda Yaqshid muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha muqdisho kusoo badanayay falalka ammaan darri, gaar ahaan dhaca loo geysanayo dadka shacabka ahi. halkaasi waxaa kusoo badanayo dad oo u eg ciidamada dowladda halkaasina ku hubaysan dadkiina dhacaya. dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey imaanshaha axmed madoobe wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyey. madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada muqdisho si ay uga qayb galaan shirka la filayo inuu muqdisho ka qabsoomo toddobaadkani. waxaa garoonka diyaaradaha ayaadan cadde kusoo dhaweeyey madax ka tirsan dowladda iyo xubno ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka. wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha jubbaland waxaa kasoo horreeyey ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha, wuxuuna qayb ka degi doonaa agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho sida la sheegay. inkastoo imaatinka madaxweynaha saacada ka hor la duqeeyey xerada xalane, haddana sidii la filayey wuu yimid axmed madoobe, waxaana la filayaa inuu qayb ka noqdo saxiixayaasha heshiiska doorashada. wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa qaabkii duqeyntaasi u dhacday iyo sida khasaarihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhashay. dowladda federaalka, dowladda xubnaha ka ah iyo gobolka banaadir ayaa ku shiri doona teendhada afisyoni halkaasi oo ka dhacday doorashadii 8 Febraayo ee lagu soo doortay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. waxaa la sugayaa in halkaasi lagu gaaro heshiis loo dhan yahay oo horey loogu socdo si loo qabto doorasho la wada ogol yahay, waxaana lagu jaangoyn doonaa heshiiskii doorashada ee la gaaray 17 Sebtembar 2020 iyo isfahamkii guddiyada ay ku gaareen baydhabo bartamihii bishii lasoo dhaafay Febraayo. si kastaba ha ahaatee, muqdisho ayaa shirka uu ka dhici doonaa isla markaasina filo Soomaali waa la isku aamini waayey, xerada xalane ayuu ka dhacayaa. farmaajo fadeexad ayay ku tahay, dani ayaa la sugayaa asne. dhinaca kale, inta uu Kismaayo kasoo dhoofin ayuu la shiray beesha caalamka axmed madoobe. madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa hab maqal iyo muuqaal ahi ku guddoomiyey shirkani oo diiradda lagu saaray xaaladda abaaraha ee ka jira deegaano badan oo ka tirsan jubbaland, taas oo saameysay nolosha dad iyo xoolo noolba. shirkani waxaa madaxweynaha kala qayb galay guddi gaar ah oo loo magacaabay gurmadka abaaraha iyo sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka tabaaleysan oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha. sidoo kale waxaa hab maqal iyo muuqaal ahay kaga qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ee qaramada midoobay, deeqbixiyaasha caalamka ahi iyo ururada gargaarka ee ka howlgala gudaha dalka, iyagoo sheegay in ay ka qayb qaadanayaan dadaalka dowladda Jubbaland ay ugu jirto sidii loogu gurman lahaa dadka abaaraha ay saameeyeen oo ku nool deegaano kala duwan oo ka tirsan 3 gobol ee Jubbaland ay ka kooban tahay. si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymaha magaalada Muqdisho. dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. mahadsanid.